warbixinta waxaan diirada ku saari doonaa qaar ka mid ah deegaanada ay ka baxdo dhirta beeyada oo aan dhowaan booqasho ku tagnay. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi aanu booqanay deegaanka madarmuge ee buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceergabo, halkaas oo uu ka baxo geedka moxorka loo yaqaano ka mid ah beeyada. Inta badanba dhirta beeyadu waxa ay ka baxaan dhadhaabaha buuraha dushooda, iyadoo ay si dabiiciya halkaasi Ilaahay ugu abuuray. Haddaba qaar ka mid ah beeyeysatada deegaanadaasi oo aan wax ka weydiinay dhirtaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in dhirta beeyada ee deegaanka madarmuge ku dhow yihiin inay dabar go'aan, iyagoo sheegay in dhagaxi ay ka bixi jireen beeyadaasi laga guro oo lagu dhiso magaalada Madarmuge. Waxaana ay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaana wasaaradda deegaanka ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabato dadka iyagu dabar goynaya dhirtaasi, isla markaasina bay yidhaahdeen la baabiyo magaaladaasi si loo badbaadiyo dhirta beeyada. Dhirtii oo sidaas loo galay oo dhagaxiisa hoos looga dhigay, dhirtiina ay qalashay, taa kaliya maaha, waa 10 meelood oo inaga kala sarreeya iyo inaga kala hooseeya oo aan loo kala abiyelin markaan uu sharciga u heshkatoonayna xeeralaalihii meesha gobolka joogay wuxuu yidhi ka baxba, maxkamadma aha sharciba maaha buu waxay ku dacwoonaysaan. Dabadeedna danta ummadda iyo gobolka waxaanu ka dacwoonaynaa, iyo dowladda Soomaaliya waxaan uga dacwoonaynaa in si degdeg ah wax looga qabto oo howlahaasoo fara badan oo ilaa magaaladaasoo dayana saa ugu soo fido guryihii ka dhex dhisan yihiin beeyada ku dhex taallo. Geysatay walaba tuulada tan u geysatay sababtoo ah waxa weeye haddaanay sida ahaa aanay ool deemaa saas ma gaadheenba arrintaas waxas ma gaadheen labana dhex degi jirin berigii hore. Inta beeyada dabeecida ee la iibsado baa ku taalla waxa weeye markii dowlad meeshii laga waayey wax shaar dowladeed gashan oo dowladdu bilays aanu weynay ninkii dadkii hantida lahaa waa laga googooyaa, dhagaxa laga jabsadaa, sidii la doonaa loo dhaqmaa. Dabar go' ay dadku ku wadaan waa in loo helaa ciidan qabta oo xagga dowladda ka tirsan. Marka waxaa jirta marxalad xaalad la soo darishtay dhirtii dabiiciga ahayd ee ummaddu ka ceeshaysay, xaaladdaasoo ah in dhirtii la baabiiyey oo ay dabargo' ku dhowdahay oo meelihii ay beeyooyinku ku yaaleen oo dhan dadkii guryihii ka dhisteen. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Siinaayo, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, arrinkaasaa jira cidda ay khusayso siiba wasaaradda deegaanka, deegaanka gobolka, wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland. Marwo Shukri, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waa inaad si degdeg arrinka wax uga qabataa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, waa aragtaan birkadaha laga samaystay iyo dhagax laga jabiyey tuuladii beeyadii dhexdeedii, beeyadii oo saa ugu wareegsan tahay magaaladii, markaas dabargo'eedu suu u yaraado. Waxaad doonaynaa meeshii dadkan ka yimaadeen rugay, rugaydii lagu ceshaa oo nin walba carishkiisa waxa muhiimaddu weyey magaalada baabi'inteeda. Maxamed Cabdi Saalax ma ogolay nabadoonkii, waxaa la helay dowlad la'aanta laga faa'iidaystay, intaasna waa in dowladdu arrintaas ku taxadirtaa. Boqolkiiba boqol haddaan taa lagu taxadir beeyaya lagu soo hagay degmada Barbogi la yahdo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, deegaanka Madarmuge ee waqooyiga magaalada Ceergabo.